السلام الله عليكم ورحمته وبركاته هل كان الدنيا تواني فوكس ودواذا برامج كوبان وانوغاها اللي دونو حالة دوودن كيثوبيا سيقار برامج كان وحان اوغي ايجي دونا غربيه رزول زارة ابي احمد اولا ميرا ميرا سانا يو اما مالين بميد لسيب يو ايو بلشادة ايه رزول زارة ها او اسكو هوركين كيدي اد مودوين اي دينا عيكال دوان او ديار غروبين ابي احمد هادا اريمها سي يكوكال تبا waa hay kuwa ku baraarugsan waa sidaas xaaladda guud ee siyaasadda waddanka Ethiopia qodobkaas ayaan diirada saaraynaa ee barnaamijkan saaxiibadiina la wadaaga aad ku mahadsan tihiin arada iyo fikrada kala duwan ee mar walba halkan aad nagu la wadaagtaan waana idin ka mahadcelinayna aan ku bilowno sida aad la wada socotaan xaaladda guud ee waddanka Ethiopia ismaandhaaf siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan u dhaxaya ayaa ka jira inkasta oo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu isku dayo inuu siyaasad mideysan ka hirgeliyo waddanka Ethiopia hadana waxaad moodaa in aysan taasi u suurta gelin muddo sanado ah oo hoggaanka waddanka Ethiopia hayay mucaaradka oo iyaguna doonayay maadaama uu isbeddel uu ka dhacay waddanka Ethiopia in ay madaxa kor in uu u qaadaan ayay u suurta geli laadahay waxayna taasi ka dhalatay xaaladii iyo xiisadii hore uga jirjiray gudahaan Ethiopia oo wali aad moodo in ay taagan yihiin ama ay adag tahay inuu xisbi xurriyadda iyo in uu sida uu doono u hadlo uu helo intaba muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo noqnoqonayay kala aragti duwanaansho hor leh iyo jahada cusub ee waddanka Ethiopia aadayo maadaama isbeddel lagu sameeyay nidaamkii hore u jiray la kala diray ciidamadii deegaanada sidoo kale tan ra'iisul wasaaruhu uu doonayo inuu isbeddel ballaaran ka sameeyo gudaha waddanka Ethiopia waxaa jira dhinacyo kala duwan oo isla xisbigiisa ka mid ah oo aan taageersanayn talaabooyinka uu ra'iisul wasaaruhu qaadayo kuwaasi oo doonaya in ay carqaladeeyaan qorshayaasha kala duwan ee xisbiga BB ra'iisul wasaaraha laftiisa ayaa midaasiyada la dhacsan waxaana jira mas'uuliyiin laga qabtay iyo kuwo laga saaray xubinimadii xisbiga si looga bixiyo ama talaabo looga qaado xisbigana looga saaro arrimahaasi waxa ay keeneen in ay mar kale to cirka isku shareerto kala aragti duwanaanshaha iyo ismaandhaafka deegaanada kala duwan ee waddanka Ethiopia waxaa ku sugan xubno matala heer gobol heer kilal ilaa heer degmo xisbiga BB kuwaasi oo arrimaha siyaasadda iyo afkaaraha kala duwan ee xisbigaasi leeyahay ku baahiya deegaanadaasi kana gada shacab weynaha kala duwan ee halkaasi ku nool sidoo kale tan danaha xisbiga deegaanadaasi ka soo dhameeya laakiin maalmihii la soo dhaafay waxaa soo baxayay isku dayo dilal qorsheysan oo loo maleegayay dhinacyada matala xisbiyada ama xisbiga BB ee dowlad deegaanada kala duwan ee waddanka Ethiopia dhowaan sida aad la wada socoteen dowlad deegaanka amxaarada waxaa ka dhacay dhowr isku day oo kala duwanaa ka koobaad waxa uu ahaa isku day la doonayay in lagu sameeyo afgembi maamulka dowlad deegaanka mid ka labaadna waxa uu ahaa isku day la doonayay in dilal kala duwan lagaga fuliyo dowlad deegaanka amxaarada laguna beegsanayay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga BB kuwaasi oo ay dhinacyadu aaminsan yihiin inaysan siyaasad ahaan iyaga u daneynaynin marka la fiiriyo xaaladda xilligan iyo waliba sida ay wax noqonayaan intaba waxa kale oo ka sii dambeeyay in dil loo geystay madaxii xisbiga barwaaqo ee dowlad deegaanka amxaarada halkaasna ay ka dhalatay xiisad dowladda federaalka iyo xoogo kala duwan u dhaxaysa iyada oo ay si galaafatay kala aragti duwanaanshihii kala dirista ciidamada deegaanka ama deegaanada kala duwan ee waddanka Ethiopia taasi oo iyaduna sare u qaaday xaaladda guud iyo xiisadda hadaba dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in ay beegsiga arrimahan yihiin kuwa hor leh oo ku soo biiray xaaladda waddanka Ethiopia laguna beegsanayo mas'uuliyiinta iyo xubnaha kala duwan ee xisbiga barwaaqo marka la fiiriyo xaaladda hadda jirta isla xisbiga barwaaqo xubin ka tirsan oo u qaabilsanaa mid ka mid ah degmooyinka dowlad deegaanka Caanfarta ayaa isagana la sheegay in lagu dilay dowlad deegaanka Caanfarta sidaasi oo ay tahay
waxaa jira isku day kale oo meelo kala duwan laga soo sheegay oo iyadana cabsi gelin iyo cagajugleyn mas'uuliyiintaasi kala duwana. Dhinacyada qaarkood ayaa waxay leeyihiin waxaa jira beegsi gooni ah oo la adeegsanayo dhinacyo kala duwan loona adeegsanayo madaxda xisbiga BB ee dowlad deegaanada kala duwan ee waddanka Ethiopia. Xisbiga BB na waa uu ka warqaba arintaas iyada ah iyo waliba qorshayaal uu leeyahay oo uu qaaday ama tallaabooyin kala duwan oo uu qaadi rabo kuwaasi oo la doonayo in wax lagaga qabto xaaladda iyo xiisadan mar kale ku soo kordhay xaaladda guud. Haddaba si markaad u fiiriso kala qaybsanaantu waxaad moodaa in ay xisbiga laftiisa gashay oo Abiy Ahmed dad badan oo moodayay inuu gacanta ku hayay uusan gacan ku haynin. Waxay ku soo baxday midaasi dhacdooyinkii kala duwanaa ee dowlad deegaanka Amxaarada ka dhacay. Waxay ku soo baxday dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay dowlad deegaanka Oromada. Waxay ku soo baxday dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay dowlad deegaanka Tigrayga. Tan canfarta ayaa hadda ugu dambeysay oo dadka qaarkood ay leeyihiin dhinacyadan beegsiga waday waa isla xubno ka tirsan xisbiga, laakiin ma aha warkaasi war xaqiiqa ama xisbiguba uu cadeeyay oo uu ka hadlay inay iyagu wax luga ku yeelan karaan mas'uuliyiintoodu. Laakiin cabsida ah in loo cagajugleeyo mas'uuliyiinta xisbiga BB ee deegaanada waa ay soo kordhaysay toddobaadyadii la soo dhaafayba. Xisbiga BB ayaana hadda doonaya in uu qorshe rasmi ah ka yeesho arrimahaas iyaga iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa ka horreysay kulankii ugu dambeeyey ee uu xisbigu yeeshay in si cad la isugu sheegay in danaha xisbiga si toos ah looga dhaqangeliyo loogana hirgeliyo dowlad deegaanada kala duwan ee waddanka Ethiopia. Xubintii arrintaas iyada ka soo bixi weydana micnaheedu ay tahay inaysan danaha xisbiga BB ka shaqeynaynin, sidaasi darteedna tallaabo laga qaado xubintaas iyada ah ee xisbiga aan waxba u qabanin ama shaqooyinkii laga rabay aan wax badan ka bedel. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali wali waxa uu la daalaa dhacayaa mar'uun in uu jihada toosa u qaado xaalad siyaasadeed iyo xasilooni xaaladda waddankiisa wax ka qaban karta, laakiin marba marka ka dambeysa xiisado ayaa furma. Mid markii la soo gabagabeeyana mid kaleeto ayaa bilaabata. Xaaladuna ilaa iyo hadda waa mid siyaasiyan marka la fiiriyo hubanti la'aana oo aan la garanaynin halka ay xasaradahaasi si toosa ugu soo gabagaboobi doonaan. Culayska ugu badan ee hadda jiraay waa kan ka taagan dowlad deegaanka Amxaarada, iyada oo dagaaladaasi ay socdeen maalmihii lasoo dhaafayna marba marka ka dambeysa dagaalku ka sii cuslaanayay dhinacyo kala duwan oo ciidamada militariga ah iyo sidoo kaleeto boliis federaalka iyo ciidamada deegaanka canfarta ciidamadiisa ka aamanidhaahda deegaanka Amxaarada iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka faanaba dagaaladaasi waa ay dhexmarayeen. Horey baan u sheegnay siyaasiyana in shaki badan laga qabo midnimada iyo isku mid ahaanshaha dhinacyadaasi inay hal aragti ka wada qabaan arintaas iyada ah oo ay ka siman yihiin. Laakiin hadda dhacdooyinkan soo kordhay ee la xiriira in ay mar walba dagaalo kala duwani ku soo laalaabanayaan, laakiin dhacdooyinkan hadda soo cusboonaaday ee la xiriira beegsiga xubnaha matala xisbiga BB ayaa waxa ay noqotay xaalad hor leh oo ku soo korortay xubnaha xisbiga iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo qorshihiisa siyaasadeed ee waddanka Ethiopia. Inta tan iyo kulanti dambe ku xirnow halkan iyo barnaamijyo kala duwan oo xaaladaha kala duwan ee caalamka uga hadlayno.